السلام عليكم صاحبيال meel kasta joogtaan ku soo dhawaada course price action mentorship 2026 course-dan waxay ka koobnaan doontaa 12 cashar casharadan waxay ahaan doonaan hadda yani u muuqato ay casharada isugu xigi doonaan balse waxa gaarka ah course-keena aan ku soo kordhin waxay tahay oo kaga duwan yahay course-kii hore ee 2025 in aan ku soo darnay drawing board iyo live session. Drawing board maxaa la marka? Okay, drawing board waxaa la yiraahdaa tusaale in marka hore suuqa lagu tusiyo maxaa la yiraahdaa qaab sawir ah sidaan oo kale in sawir ahaan lagu tusiyo. Hadda kan waa candle oo buy ah. Okay, halkanna waa mid oo sell ah, sell koro ka soo furmaa. Okay, afwan. Candle-ka sell-kuna kor buu ka soo furmaa. Candle-ka sell-kuna kor ka soo furmaa. Okay, waxa ku xigsanayo candle-ka oo buy ah. Isagoo buy hoos u ka furmaa. Marka kan waxa lagu magacaabaa drawing board. Drawing board-ku waa ina qofka marka hore sidan loo fahansiiyo. Markii uu fahmana kadib waxa la geyn doonaa live market-ka la geyn doonaa oo laga tusin doono sida yani suuqa wixii la soo baray uu uga shaqeeyo. Waa la fahmay rajinaa. Marka waxaan course-kan 2026 aan ku soo kordhin waa inaan marka hore sawirno kadibna qofkii aan live market-ka ama aan ka tusino chart session-ka suuq socda ama intriya aan ka qaadanayna hadii xiliga suuq uu furan yahay oo janisi u bixinayo. Marka taas waxa isleeyahay waa mid ugu wanaagsan ama qaabka ugu wanaagsan ee qof wax loo bari karo xiligan la joogo maadaama aqoontu marba ka dambaysa qofka yani sida loo gaarsiiyo ay aad u sahlanaanayso. Marka taasina waxa inoo xigi doono candle psychology-ga waxa inoo xigi doono candle psychology-ga oo ah candle markay sameysmayaan yani waxay raacaan psychologiyad ama aqliyad. hadda su'aale candle-kan waa candle lacag badan ay ku jirto buy ah, kanna waa candle sell ah lacag yar ku jirto. kan wuxuu ku sheegayaa suuqa in buyers ku xoog yihiin, kanna wuxuu ku sheegayaa sellers in suuqa awoodoodu ay ku yar tahay. marka waxa filanaysid candle-ka xiga filanaysid candle-ka xiga filanaysid candle-ka xigo filanaysid wuxuu noqon doonaa inuu yahay candle oo buy inuu yahay sababtoo ah sellers halkan way ku yar yihiin awoodooda. marka candle psychology waa aqliyada ka dambaysa candle-ka yani siduu yahay waxa filanaysid candle-ka xigo taas waxa la yiraahdaa candle psychology. laba qodob ayna kala yihiin, kanna waa siduu candle-ku u sameysmo intuu ka furmaa intuu ku xirmaa. waa fahamsoomaa? kan xigana waa aqliyada ka dambayso candle markay aragtid inaa fahmi kartid suuqan waxa awood ku leh buyers, suuqan waxa awood ku leh sellers. candle-ka midka xiga wuxuu noqon doonaa buy, midka xiga wuxuu noqon doonaa sell adigoo logic isticmaalayo. kan xiga wuxuu noqon doonaa market trends-ka oo ah suuqa jihooyinkiisa inaa si wanaagsan u barato. yani suuq wuxuu leeyahay uptrend, wuxuu leeyahay downtrend, wuxuu leeyahay sideways oo ah in suuqa marba meel laga soo celiyo. marka qodobadaas ayaa aad diirada u saarayna market trends-ka. qodobka xiga ah market essentials. market essentials waxaan ku baran doonaa hadii uu April ka noqdo suuqa markuu yani uu uptrend ku socdo wuxuu leeyahay levels uu leeyahay. levelskaas marka kuwo waxay noqon doonaan long term high. hadda midkaan oo kale long term high kan oo kale ta yiraahdaa bedelo. hadda kan oo kale waxa la yiraahdaa long term high waa high aad u sareeya ama mar dhow hala qaado ama xilli dambe hala qaado mar waa la gaari doonaa oo la qaadi doonaa. marka levelskaas ayaan baran doonaa sida muhiimku u yihiin. waxa kale oo ku baran doonaa casharka market essentials-ka goorma la ogaadaa suuq oo ku socday uptrend inuu uptrend-ki dhamaaday sidee loo ogaadaa. sidoo kale suuq oo ku socday downtrend-na goorma la ogaadaa inuu downtrend-ki suuqa ahaa u dhamaaday iyo shuruudaha laga fiiriyo suuq inuu yani uptrend-ki dhamaaday downtrend-ki dhamaaday. market essentials-ka ayaan aad ugu baran doonaa iyo key levels-ka muhiimka ah. taasina waa taas. waxaa kaloo inoo xigi doono support and resistance oo ah waxa ugu muhiimsan boqolkiiba aan dhigi karo 70 course-kan ayaanba ku qaadan doonaa oo ku trade gareyn doonaa oo strategy price action ka qayb ta ugu weyn aan ku trade gareynayna ay tahay
SNR waa loo soo gaabiyaa waa support and resistance yaa loo soo gaabiyay ayadana waxaan ka baran doonaa suuqa tusaalahan kale hadan kan waa key levelkaas inuu suuqu soo laabto laba mid noqonay inuu yimaado uu retesting uu ka laabto ama reversal uu sameeyo ama inuu halka toos u jibiyo marka midna waa inuu yani toos u jibiyo breakout u dhaco midna waa inuu yani uu sameeyo fake out oo soo laabto marka labadaasiba shuruuca jirto iyo qaab looga trade gareeyo ayagana support and resistance ayaan ku baran doonaa supportigu waa halka resistance-guna waa halka sare marka waxaan ku baran doonaa casharkaas sida looga faa'iideysto suuq supportiga joogo afan suuq resistance-gaas jooga iyo suuq oo supportiga joogo sida looga faa'iideysto ayadoo marna yani reversal laga faa'iideysanayo marna maxaa la yiraahdaa hadii uu yahay continuation kaas ama breakout toos u soconayna sida loogu sii faa'iideysan lahaa xitaa halkan hoose supportiga waxa ka dhici karta in toos loo jibiyo oo suuqa uu sii socdo inuu laabtana yani way dhacdaa ayadoo marka rules ay leedahay la dhor rule laga fiiriya ruleskaas laga fiirinayo ayaan ku qaadan doonaa dualidmo casharka support and resistance gap up and gap down theory long wick candle iyo long body candle ayaguna waxay tilmaamayaan candleka hadaan ku tusiyo tusaale ahaan oo kaleeto afwan hadaan ku tusiyo candleka okay waa kan oo kaleeto week aad u dheer u leeyahay hadda kan oo kale candle sidaan oo kale aragtay sida uga trade garan lahayd candle noocan kale waxa ka hadlayna ma ahan 1 minute ka kale ma ahan badanaan waa 15 minute ka iyo maxaa la yiraahdaa iyo 5 minute ka maadaama strategy-dan inta badan aan ku fiirino 5 minute ka inta badan ku fiirino hadii market structure wanaagsan ka weyno inaan aadi doono 15 minute ka si waadax ugu aragno marka kan waxa la yiraahdaa waa long week si qaab looga trade gareeyo long weekas waxa kale oo jiro asagoo maxaa la yiraahdaa oo long body candle-ka aad inuu dheeraado oo candle kaleeto oo yaryarna ay ku xigsadaan salaano kaleeto candle kale seel ku xigsan doona sidaan kaleeto ku xigsan doona hal iyo labo kaleeto ku xigsaday hadana buyers ku soo biiray suuqa suuqa afan okay marka suuqu soo laabtay ilaa halkaas uu tagi doonaa ama uu soo laaban doonaa yani aragtiya jirto marka oo lagu fiiriyo yani maadaama kan la aad weyn u yahay halkan oo kale ka soo muuqday suuqin waxa waa halkan uu soo maraya yani week baadigan ma soo buuxin doonaa ma laga laaban doonaa aragtidana ku sharxi doonaa oo long week candle iyo long body candle-ka marna waa markan candle-ka badigiisu weyn yahay marna waa mar week weyn yahay badanaan 15 minute ka wixii ka dhacdaa iyo 5 minute ka waa yahay taasina waa fahanay iska tirno okay waxa kale oo ku xigi doona market time alignment oo ah sida waqtiyada ay isku shaqeeyaan badan anaga waxa dhahan 15 minute ka isticmaali doona waxa kale oo raacsiin doona 5 minute ka ilaa laga soo gaaro 1 minute ka oo asaga ugu muhiimsan meesha dhan the king time ah waayahay waxa kaleeto oo course-ka ku baran doona aduu bakaraad noqdo waxa kale oo ku baran doona market time alignment oo sheegnay best times to trade on binary options xilada ugu wanaagsan ee trade laga qaato binary option-ka badan OTC-ga ee dadka trade gareeyaan laakiin waxa jecel live market-ka USD iyo EuroCAD iyo ina aad uga trade gareeyo maadaama OTC-ga shirkadda ay leedahay broker-kaas kale ayadana qaab looga trade gareeyo jiro oo Janis hadaan ka arko aan ka trade gareeyaa laakiin badana trade yani kama qaato sidoo kale ina fahamtid maalinkii ina fahamtid trendiga suuqa sida Janis uga raadsid risk management oo ah ina xakameyn kartid dhaqaalahaaga ama capitalkaaga ugu dambeyn ina maskax aqliyad aad wanaagsan ku trade gareysa heshid halkaas aan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo course content-ga intaanan gabagabeeyna bal waxyar iyo course-kan lagu talagalay maraan ka jawaabno course-kan waxa lagu talagalay qof muddo ku soo jiray suuqa oo intermediate wax u bilaaban yihiin qof anshax leh oo go'aan leh qof yani shaqeeyo lacag ay soo gasho sababtoo ah qofka duu shaqeyn wuxuu rabaa isla markiiba lacag ka sameeyo wixiina uma shaqeyn doonaan
marka waa qof inuu noqdo qof shaqeeyo waxna gelin karo wixiisa wax ku baran karo kadibna wax yar markuu geliyo faa'iido yar sameeynaa haddana ku celi faa'iidadiisii badanayso qofkaas camal lagu talagalay hard working person qof howlkar inuu yahay qof caajis badan iyo laguma talagelin koorskan dhamaadkiisa xirfadda tradingka ayaa heli doontaa oo adiga qof isku kalsoon noqon doontaa oo trade garan kara suuq wax badan ka faa'iidi doontaa oo fahmi doontaa waxaad heli doontaa maskaxda qof professional trading ah oo aad uga trade gareeya suuqa marka waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan koorskan